Isbitaalka daryeelka ee magaalada Kismaayo ayaa maanta indhafiqis lacag la'aan ah u sameeyay bulshada ku nool magaalada Kismaayo, waxaana ka faa'iideysanaya dadyo fara badan oo la ildaran xanuunka indhaha. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Dr. Siyaad Ibrahim Suleiman oo ah madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee isbitaalka daryeelka. Horta hadda waxaa waaye 80% lacag la'aan waaye iidaa laba kale, indhaha la fiiqaayo ee shaqsiga salga fiiqaya wax lacag oo laga qaaday ma laha. Halbaa jirtaa oo maaragtay aan laga maarmaan ah, dadka sheybaarada loo diro baaritaankooda ayagaas ka bixiya baaritaanka lacag buu geliyey. Annaga waxaan ku dadaalnay istaalkaas meeshii xamar intii la aada 200 dollar diyaar lagu raaca 400 meeshii inaa lagu soo fiiqi jiray xamar inaan dadkii maaragtay daawada iyo gata iska bixiya aan dhahna dhakhtarka diyaaradda aan ka soo bixina annagoo qarashaadka ka duulina waxa ku sameyna oo fudayna waxaana baaritaanka baad iska bixinaysaan waxa la wixii indha fiiqi maxaalli jir kombiyuutarka indhaha lagu fiirinay daawadii oo kiyaalihii waa bilaashan maaragtay aan dhahnay sidii ayaana fulinay. Dadku wax lacag laga qaaday malaha, lacagta la qaadan waa lacagta sheybaarada waaye, wax lacag indha qaliina oo lacag laga qaaday malaha, bilaash waaye. Waa markii 8-aad oo barnaamijkan daryeel ay fulinayso si lacag la'aan indha fiiqida ay ku fulinayso indhahana qaybaha muhiimka ee jirka ayay ka mid tahay. Waxaan maleynayaa 10 dollar iyo 20 dollar oo sheybaar hadda loo maray oo ishaada maaragtay aad ku bixisay maaragtay wax hadda lacag maaha, duruufo badan baa dalka iska jiro. Annaga waxaa weeyaan muhiimadeena aad daryeel u haysatanta maaha lacag, waxaa weeyaan bulshadu inaan ka dhex muuqano aana ka qaadan karno qayb door muhiim ah caafimaadkooda iyo badqabkooda inaalla intii ilaahay una karansiiyey aan awood u leenahay. Intaasaa maaragtay ay isku taabsantay. Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay dadkii ka faa'iideysanaya indhafiiqista lacag la'aanta, iyaga oo uga mahadceliyay isbitaalka daryeel sida bilaashka ah ee uu bulshada wax ugu qabanayo. Magacayga madow Cumar Xaajaane, magaalada Kismaayo dadka ku noolaan ka mid ah. Maanta waxaan ka faa'iideystay isbitaalka daryeel indhafiiq. Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Doktor Cabdisalaan oo ah doktorka qaliinka sameynayay, isaga oo bulshada ugu baaqay inay ka faa'iideystaan qaliinka lacag la'aanta ah. Maalmahan waxaan hoolo caafimaad aan ka wadnay oo indhaha quseeya isbitaalka daryeel hospital ee Kismaayo. Runtii waxaa ka faa'iideystay 100 qofood ayaa ka faa'iideystay. Dadkii haddana operationka u sameynay ilaa iyo dhowr iyo 60 ayuu ku dhow yihiin oo tribkii u horreeyay dadkii qaliinka galay. Tribka dambaan si weynaa waana joognaa shaqadiina waan wadnaa. Dadkii maasha Allah aragoodii u soo laabtay wayna fiican yihiin. Runtii dad waxa xusid mudan dad markii la keenayay halkan waxba aan arkayn oo camoolo ah oo la hogaaminayay ayaa maanta iyo maalmihii ka horreeyayba ayagoo arag leh oo indhahoodii maasha Allah ah halkan ay ka tageen. Taasna waa Ilaahay fadligiis ee juhdiga ay bixiyaan dhakhaatiirta. Waana ku mahadsan tihiin. Abdullaahi Xuseen Maxamuud, Cabdullaahi Macruuf, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.